laakiin meesha wax yaallaa waxay tahay annaga inaan caddayna u baahanahay dadka soomaaliyeed meel kasta iyo inay dhegaystaan isku dayga nidaamkii militariga ee lasoo celinayo waddankan waa og tahay waxa aniga ka dhacay hoygayga soomaaliya hal mar unbay ka dhaceen waa dad soomaaliyeed intii militariga jiray habeen gurigooda lagala baxay sodomeeye ah jaziiro la geeyey lagu laayay tuun bay lamid ahayd anigana waxay rabeen staafkayga say ula dhaqmeen inay ila dhaqmaan soo inta dileen subxii qabuuro ku aaseen ayagu waalidku arkin anna saa unba yeeli lahaa ilaa iga bixiyey marka waa dhaqankan annaga waxaan diidana waxay tahay dhaqanka la rabo in la soo celiyo oo laga fekerayo farmaajo ku fekerayo inuu soo celiyo dhaqankii militariga soomaaliya u soo celiyo ayadoonan awooddii tabartii ciidankii iyo awooddii oo haystay dowladdii militariga aan haysanin marka waxaan dhihi karaa waa riyo aan maran dhaboobeynin laakiin intuu awoodo inuu ka shaqeeyo miyaanu xaq u lahayn waa riyo aan maran dhaboobeynin intuu awoodo waa mid anigu hayo waayde way in twitterkaaga ama facebook oo kale waxaad ku qortay in adduunyada aad ku weydiinayso cidda waddanka ka talisa su-aashaasi ay tahay su-aal kugu dhow madaxweyne farsamaajo la tartantay uu kaa guulaystay isagaa madaxweynaha in madaxweyne uma garan madaxweyne inuu yahay miyaanad adugu aqoonsanayn madaxweyne farmaajo waxaan sheegay walaal waxaan dadka kala kulmay waxaan ku qoray twitterka iyo facebookeyga waxaa waaye dadkii ii yimid markii dhacdooyinkii dhacayay maalmahan dambe oo dhan tii lagu duulay guriga senator cabdi qaydi kuwii ka horreeya maamul goboleeda in lagu riday laisku dayaayey xildhibaanada leeyahay xasanada laga qaadaya waxaan oo dhan dadkii markay fiiriyaan waxay leeyihiin markii loo tago anu maan arag farmaajo laakiin dadka u tago wuxuu leeyahay maan ogeyn guriga cabdi qaydi in la baaray maan ogeyn guriga cabdirmacashku in la weer amarka anigu ma bixin maamul goboleedka in la rido aniga maan ogeyn wax allaale wixii la yeela maan ogeyn marka waxaa soo baxday oo dadkii xataa adduunka beesha caalamka ani qofaan arag oo beesha caalamka kamida ma jirto safaaradaha dhan waan arkay UN-ka African Union-ka safaaradaha meeshaan joogo galbeedka oo dhan waan qaabilay sababtoo ah keiskeyga wuxuu ahaa keis aad u weyn oo adduunkana isha ku hay waxaa la isweydiinaya su-aalaha weydiinaya waxay tahay dadka waxaan samaynaya ee ku kacaya ficiladan isdaba jooga ee keenaya in ay waddanku qalalaaso siyaasadeed galo oo xiisad iyo colaad ay ka dhalato magaaladan haddaad ogtahay haddii kaleba habeenkii ay ku soo duuleen gurigeyga subaxeedii qarka waxay u fuushay dagaal sokay inuu ka dhaco oo deegaanka ku taageersan deegaanka ku saabsan falceliskii ka yimid qarka loo ful haddaysan ahayn odayaasha deegaankana lagu baxsaday ee magaalada muqdisho weliba rag oo u weyn yahay imaamka beesha mudulooda lagu baxsaday inay gacanta qabtaan qabiilada intoodii kale haddayna taas dhici lahayd magaalada dhibaata ka dhici lahayd ayadoo saas taagan tahay senator qaydiid gurigiisii loo dhacay haddana si sharci darro ah oo lagu baaray oo lagu xariiqay oo lagu xaqiro dhibaato laga sameeyey waxaa la isweydiiyey marka cidda waxaan samaynaysa soo maaha cid rabta inuu meesha dagaal sokeeye ka dhaco haa ajnabi iyo soomaali saasaa la isku raacay dagaalkaas sokeeya iyadan ugu jirtaa al-shabaab marka waxaa soo baxday in dowladda dhaqanka shabaabka leh inay ama iyadu shabaab tahay ama dad shabaab la xiriira ay meesha awood ku leeyihiin si dalka u qasmo shabaabna ay u qabsadaan taas uma dadkii usoo baxday runtii waana serious waxaan ku sheegay wax cadayna taa ma loo haya cadeymuhu waa kala labo maxkamad ma joogin laakiin cadeymaha ku kala sheegay sidaba cadeymuhu evidence-gana waa mid cad oo miiska la keeno midna waxaa la yidhaha circumstantial waxa aad u jeedayso nebi yuusuf markay tiri islaantii haddii shaatigiisa hore ka dilaacsan yahayna iyada un baa kufsanaysa hadduu gadaal ka dilaacsan yahayna hadduu hore ka dilaacsan yahayna asagaa kufsanaya haddii gadaal ka dilaacsan yahayna ayadaa kufsanaysa because gadaal waa ayadaa ka imaanaysa waa circumstantial evidence yaa la yidhaha annaga waxaan sheegaynaa xogaha iyo cadeymaha ku hareereysan waxa dhacaya markaa fiiriso waxaa kuu muuqanaya dalka inay jirto cid ka talisa inaan la aqoonin ma dhihi kara aniga hadda ertaan farmaajo oo madaxweyneha oo xukun rabo oo tala haysta yaa sidaas u dhaqmaaya oo qabaa'ishii iyo dadkii deegaankan degan kicinaya si ay uga hor yimaadaan oo leh 21 oktoobaraan soo rogayaa marshal law 21 oktoobar waa taariikh ku calaamaysan oo mugdi ah Soomaaliya dhexdeeda odayaasha gacanta ka qabteen labada aqal Jawaari iyo Cabdi Xaash gacanta qabteen oo yiri xageed u socotaa ninka saas u dhaqmaya anigu ma dhihi karo waa nin raba inuu xukun iyo talo oo ku sii joogo si deganaan ah marka waxaa la isweydiinayaa haddii ninkii loo tagana dadka intay ii sheegeen waxay leeyihiin maan ogeyn wax walba marka hadduu asaga ogeyn waa inay jirtaa cid wax og oo wax maamulaysa ayaad aaminsantahay in waddanka ka taliyaan
aniga waxaan aaminsanahay koox yar oo villa soomaaliya joogta oo xagjirnimo xoog leh aan ku tuunsanahay rabta dalka inuu qasmo dalkaana awal xoog iyo xagjirnimo inay ku qabsato isku dayda laakiin ku fashilantay waa iyo kuwaas inay joogto xilligeedaan sheegi doonaa way